السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش خيمة بدن بريمير ليج إسباق تنهاج نقوله وقاري أذاقنا مالك قلينا مالك وأكور قمنا جمعادي وحيا جانس ونوار برس كونفرنسي سيدو ميديا وكرباشي أنا قايب عن كأهم بان إبرباقان داودين وحودة ماشا هرمارا جيرو أنا إمام الكون هران درعان وضا بالان بيار توفا إقرب تاقيهين ودقاقنا وده دقاقنا منجس نات الواسم بيان وده هدى اللي بقول على حكي بني برنت فوت سانا لن نكرر ما منجس الرقاني مدان waxa laga weesana kooxda waxa ay dareenimo iyo waxa laga weesana iyo dhirig dhiga laga weesana ragii united maanta soo baxeen waa sir qami goola madax ay ilashay second half ka dambe tanaag xidiga waa soo canaantay performance aan caadi ahayn sameeyeen kubadii oo rashford uu dabcan siiyay garnaajo iyo sidoo ugu dhuftey wad goal brilliant goal waa goolasho loo istaagay waa goor qurux badan oo garnaajo ka qosay salaamina hadana bruno brian uu ka xasanaa 15 ciyaar ee gool ma dhalin kubadda uu u wareejiyay rasmus haaland inna caalim rasmus nasu kubadda u cishtay figle laga dul siiyay goolayaha cool and calm kalsooni danishka ka muuqata caadi ma duu kulamo badan si ciyaar way ka darantay markii real united aan soo dhawaano macaaninkiina afar kulan shay 15 kulan xitaa uu qabtay ninka amiiniga tagay ninka ninki kaliya in hormarsiin karo waayay jaa hadda qaramada laga soo laabtay buuqi waa dhamaaday business as usual hadda waa badiye europe league keen waa badina horyaalka saas ku socona waa soo laabtay waa ka hartay barbareemka ahaay 7 ciyaar 8 dhibco hadda ma jirto xisaabta laba gool ka tilaabay 11 dhibcood uu leeyahay it's good qaybta dambe hadda ka soo baxay tan guusha uu gaaray awgeed haye marka macaanka nimay oo kale xad macaanka meel uma socdo maamulka meel iska saare afar qof ka daba qeylinaysa waa awan iskoolis roy keen maba yaqaan ba iyo bitter shamekari banaanka ka qeylinayaan marka live isku arkaan waa salaamaan waxa leeyahay nasiib wacan nimankaas ka cabsanaaya marka aniga tan waa wataa inkastoo yaa madaxaas ay u dirtay dhana ninkan buri waa burun waa runtaan sheegay nimay oo tanaga aan waa burun waaye saas dirteen marka aan waa riixaa inuu guuleysto iska socdaana waa ficiisa waa shaqeysanayaan asna ha shaqeysto ciyaartan waxay ciyaar difficulty game marka qaar waxa la rabaa garoonka ay xitaa hadii lagu adkay inaad kubad handball ciyaar karto guuleysan kartid marka Manchester United saddexdan oo da qali u ahayd waa qaateen inaa kale laakiin Manchester kubadaha counter attack ma ka faa'iideysan karaan waxa Rashford garabku Rashford nimay hal mid kaliya ka maqan kubada markuu soo galo geeskaasna u qaato rabaa san u soo darbay difaaca ka balo gareenay ama kubad ku goolay angle ku aadina waxaas lama dhali karo kubada cili gudaha u soo qaado ama waxa samaysay saaxiibadaasi asi kaliya oo dhalin karo aaminsan yahay wuxuu ku fiican yahay the best soo hada sameynay hadii garabka bidix la saar markaas sanad u soo qaato waa gool maadaama uu lug midig ku ciyaaray laakiin hadda lug midig iyo garab midig iyo gees midig ka dhalan aqli ma logic ma saaxiibada banooni isaga baas marar badan ina arkay ciyaarta waliba 15 daqiiqo ugu dambeeyay Rashford ku badan badan loo tuuray asa loogtiis ku dhimanayso xurba asa inuu la shab ku qabsado suurtagal ma ahan tan weynihii holandis waa la keenay hadda sagsay maal dhahay kubadii iska cishanaya controlkiis muhiimad kaliya waxa loo keenay kubad inuu cish halmid ku fiican yahay wiilkan waxa kubad cish kama ahan wax kale hadda oo nafl u ahaa Rasmus iyo waa kala fiican yahay sagse Rasmus haashlana fiican nin goosha aada gool dhalin karo danishkaana hadduu fid noqdo waxa waa lagu kala baxayaa maanta marka Manchester United waa iska qaama aniga gool markii la shatay astadi madaxa corner la soo tur shaki ay galo waxaan isdhaay Manchester gool ugu leeyahay half time la aaday xaaladda oo wararsantay Brian kooxda buuq ku jirta qaramada laga soo laabtay isla markiiba tanaag maanta qosol ku jabmo noqon rabaa ilaa wiilashii odaga soo canaantay markuu soo canaantana wad e performance ee sameeyay second half ka dambe laba iska dhigay Manchester ma maalinka soo ciyaartay nimayo ficiin maba ka harleen saacan waxa waaye kowaad iyo laba saddexaad afraad la fadhin lahaa markii ilinka ciyaartoyda waa maana macaanka ma problem saaxiibyaal ciyaartoyda waa ana waxaan ku dhiganay waa stars Manchester United maanta soo garnaajo ciyaare soo Rashford ciyaare soo Bruno u ciyaare sidii Rasmus u dheelay difaacida iska bedel laba iska dhigan Casemiro xitaa aad u fiican inkasta mar dambe uu dhaawac ku baxay ninkii xitaa Maroocanka maxaa la mazruu shan daqiiqo gudaha mis ciyaarta la keenay waxa la wadna hanuna ka imaaday qaliin yar wadna lagu sameeyay waxa la xogaa naso 5 minute ugu dambeeya la keenay si uu difaac wax kaga galo waa difaac tamam marka maanta Manchester United waxa waa massive day idinta performance wise waa ficnaan kan baaga sameeyeen labi hal Brentford canaayo waa natiijada noocaan oo kala dhex xasuusteen xilli ciyaarad kor ee garoonka ay kaga badiyeen xilli dambe Brentford ee gool ee helan marka Manchester United ciyaartan waa meeshii uu tanaaka dhaqaaqay meel ku qorta taariikhda maanta meesha ay tahay natiijadan waa natiijo tanaaka ku dhaqaaq doona islaay waa bis waa baabka waa furmi meesha 415 baas la sameeyay baas akuriska xitaa 85% kii ahay takaliska Manchester United ay sameeyeen shuudka 23 darbeeridan war maanta waa balka xasanaaye 11 kamid on target ahayd goolayaha la ciyaaramaa nimanka waa dadaaleen war Manchester maanta expected goals xitaa aad ay sare ugu qaadeen 1.00 gaareen iyo xogaa awalna 0 ka hooseeyay expected goal markii la Manchester United marka well guys waa boorkaas ka jafteen waa guuleysateen macaanikiin waa laga faqay hadda 5 gool 4 gool ma aha wax loo baahan waxa horta guusha aan nafta cishano
وددو جوشا كوصل لعبنا سوابتا أفرت كلنا قدام مسلمة بدل صدح كلنا اسكحوا كتاع مانشستر يونايتد إنها قرانكو تقولكم مثلا وحب رب ليه ما أنت ده اعتذر لتحا استاتكس حساب ملا هنا وكوح ذاني قاعد دركو جرت مركا وان وين معنى بدن هاد أسامي نسا يعني نعكنا هادو حلو وري سنوي حتى أقول كي قرناج برفامس أسامي مانتو و وأسحل قام أقول كان قرن مذوا كان نستي وكان موقع تلبوا تدبات صوبت جوجو انتو شكت جلب كاليها يا ودا أول بعد جنتين كان كذا قلنا له وسكن نستي لبوا ذي كورنا قرن مذلا يا رم آدم هاد مركا صو مانتو أم فاي بنيجو أسامي قرناج عاد من حتى مركي قيابة قدام بين بدله ولو استاي وكردد أقول له وصو عياري I think حتى ما نبدأ ماش عيار تسلس يسنج على وريا لما تعيار تشجع مركي اللي بدله مركي ريال يونايتد ما أنت ما أنتي نهاد وأقول ستين جنبركين صارك تعرسنا على عيارسه ستي عيارسه ليفربول جلسي أسكون جن ويك إن دقيقة وإدين فرنيا لونج ويك إن دقيقة السوق كوحاك على كل دقة جنبركين دكت إدين سلاح عند بعض واش خستن حيرني هنا كفقة نكان البنان كيس كل دعوة ديال بالمركة كومنت تيجي نكني بتو يونايتد وأقول ستين أنا كمان ليك ريك واحدان واش خستن سداد موقت إن عقلا تين سوى النوش كوين كبريمير ليج إسبارس أيقنا وأقول ستين waxay afar yar kaga badiyaan West Ham United oo si qosan jiray labatoo wadii la cadeeyay ma noqonay sababta labatoo kooxdu waa wadi la ayay macalinka Australianka asal ahaan Greek ga anja batiskiluna koox Spurs macalinka waa garab istaageen qaramada markii la aada waa ka warqabna Brighton ka baaq wali ku sameeyay laba gool ee half laayeen saddex ayaa lagu bedelay saddex ilaa laakiin maanta gool markii laga dhashay waxaan isdhaahay dadana haye sidama Spurs loo galay land time waata qorax kulan waata amaal gaada laakiin waa isxil qaameen Kolovski horta wuxuu ku soo baxay man of the moment ninkan soo u ciyaaray in daba caadima bandhigga uu sameeyay goolka shabakha gaarsiin brilliant performance sameeyay James Maddison ku turtay son xitaa laba gool isla gool kamid waxa la waxa iska dhashay goolay advance oreyla mahane son maanta waa shaqaysay korean kan dhaawac ka soo kabtay maxamed kudaski goolka dhashay xitaa waa waash madax guura ku dhacay kudas sababta wuxuu sameeyay kubada qalad waxa laga galay far lama aadin fiita fiifta takara ee ninkii ku galay oo kala tuure ku kalo Ismaaciil Saar miya ee Macdeven wajiga ka tuure haddana Ismaaciil Saar ku dare Rosal siyaad waxaan ka cabsanaa maxamed ku dastar ciirana gana laakiin xogaa marmar qar ciyaartada bin aadan waayo marxalad oo waalig amal waa u dhaqmaan kulli inuu abalajaas ka baxsho waa laakiin muhiimadda xitaa Spurs big win ee gaareen wadada goolay ku soo laabteen ciyaartu ugu horeysa galabta ayaga badiyaan laanji taamka afar gool halay ku badiyaan waxaan leenaa ayagana hambalyo sidoo kale tan ay ciyaaraya actionka premier league la ciyaaro galabta waxa qayb ka ah newcastle kale to wa i think in la gaaran jecelay brighton ka badiyan ha waliba ninki odaga waxa shabaqa gaaray away match dani wolberg waliba boqol gool haatan premier league ku lug yeeshay gool shabaqa gaarsi wolberg waliba qaraabanaya gool ku dhaliyay ku badiyan sidoo kale marka la fiiriyo aston villa kale ayagana fulham ku faaxeen 300 meelasi kaga badiyan waa guuleysteen 3-4 waxay ahayd bo ciyaar xiisad badan waxay dhex marsan Hampton iyo Ipswich Town ma ahayd kulan asigana lisku wareere waa ciyaar galabta waxa waa ciyaar gool la war isku farqiyay 3-3 laba waxay iska dhalinay marka EPL exciting kiis uu soo laabtay next waxaan sugan doonaa hadda Arsenal waxaan noo bilaabanaysaa iyo Bournemouth ka Havertz shaxda ku wada ku jira waa soo kacay marka waa arki doonaa Arsenal kulli guula lagana wax kara lagu maqanci doono in aan kale waxaan soo qaadan karnaa daawada dhinkaasi Bundesliga Jarmalka kooxda Bayer Leverkusen ayagana guul muhiim ah gaaran Eintracht Frankfurt oo dhib badan oo kulankii markii qaramada la aaday 3-3 Bayern la garan iska dhacsheen waxayna kaga badiyaan laba gool hal inkastoo Umar Marmoush uu gool ku hubsaday shabaqa penalty Umar Marmoush Maroocankan waa la ciyaaray masaariga waa la ilaay garbaha ka duulo lix ciyaar oo isku xigto haatan horyaalka uu shabaqa gaaray goolkaas laakiin uma aflixin Robert Andrej ciyaarta hal halka dhiiq qad ka dhex ka ciyaaro Jarmalka ee kadibna Victor Bonavaysa qaybi dambe ciyaarta gool siiyay kooxda Leverkusen waliba shan ciyaar ugu dambeys Nigerian kan powerful ka ciyaaray ciyaarka shabaqa gaaray saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonka Sparin Stadium ku ciyaarayeen goor bilna marka Leverkusen waxa la leenahay hambalyo sidoo kale tan hadda ay kaga dhigantay guusha ay gaareen hoggaanka hadda dibaca looga haya Bayern Munich dambe ciyaar kulli waxa la kulmeen ay la kulmi doonaan insha Allah ayaga Stuttgart wa soo qaadan doona marka saaxiibada intaas aan ka gaarsiinayo muqaalkan qaas wuxuu ahaa Ten Hag iyo Postecoglou iyo guusha kooxis ay gaartay Real United marka hambalyo idan leeyahay xasuusina diyaatay saaxiib nagu cusub fadlan jaraalkan subscribe ino saar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.